السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هالكني وفهن أكاديمي مقعيقنا أحمد عبد القادر حسين عشر كان عيوان كيسوا Opposite Words in English Part 2 Opposite Words أريادة لدك إسكواه أما أريادة إسكا سهر جيدة إسكوهر إيمانيو قيبتي لبات أينكو برننا درسيغن إنتينان هورو أغرين عشر كينا أرديغي دونيو إن أسي أونلين وحكاك برتو فهن أكاديمي وعسيت توصل حريدي كلا واتساب نمبر كان شاشة دكا مغضى هالكاس واتكيري دون تور بحنا دمسترن إيو عشرة سالة هاتن نكسو دوادة عشر كينا Word Opposite Word و أريجي Opposite نوا ميتكا كسو هرجيدا Rich Poor Love Hate Inside Outside, bad, good, short, tall, wide, narrow, close, open, rich, وحويان تاجر اه اما قني اه, poor, وفقير اه اما سبول اه, rich, تاجر اه, poor, فقير اه, انا وحبهي سنين, love, تعيل هيت نعيب لوف تعيل هيت نعيب inside inside داخلي اه اما قدها اه outside دبدا اما بنانكا inside قدها outside نا دبدا اما بنانكا bad وحن ويا bad حن good when accent bad حن good when accent short gavan tall there short gavan tall there wide واسعه اما بلارن narrow عريري اه wide وح بلارن واسعه narrow وح عريري اه close حريت open فريت close وحوين حريت open وفريت Rich, poor, love, hate, inside, outside, bad, good, short, tall, wide, narrow, close, open. Ask, reply, ask, reply. Clever, stupid, before, after, sweet, sour, increase, reduce, north, south, child, adult. Ask. Within, reply, جواب عدن, ask, within, reply, جواب عدن, clever, وحاويان قف عقلي له, اما حرفان اه, stupidنا ونعس, اما دخن, clever, عقلي بدن, stupid, نعس اه, clever, حقا مسكحين قف كمركو تفيهي, ايا الله استعمالا, stupidنا, مركو حق مسكحين اللي تؤدخن وياه. Before كهر after كدب before كهر after كدب وحل هره يحل دمب sweet معان sour قرار اه sweet معان sour ووح دانان اه لدن كيس آن واناكسنين sweet معان لنك لدنك sour وحويان وح قرار اه increase reduce increase وسائدين كردين reduce ناقصين اما يرين وحي او لديمو شيغي وخوص لديمو increase reduce north south north وحاق وقويك دنك جيهوينك south وكمفورتا child وعنك adult وقف وين child adult ask reply clever stupid before after sweet sour increase reduce north south child adult man woman difficult easy full empty let forbid dim bright poverty wealth high low
man wa raga ama nin woman nak difficult adag easy fudud difficult adag easy fudud full buuxa empty faaruq ah ama maran full empty buuxa maran let ogolaansho forbid mamnuucid ama diidid deem wa leerka daciifka ama ifka daciifka pride wa ifka aad u ifaya birqaya property sawolnimo wealth hodantinimo property sawolnimo wealth hodantinimo high sare low hoose high sare low hoose brief long peace war remember forget ask reply public private ally enemy start finish powerful weak brief wax yar oo gaaban oo kooban long dheer brief wax yar oo kooban oo gaaban long dheer peace nabad war dagaal peace nabad war dagaal remember xasuusnaansho forget hilmaamid ama ilowid ask within reply jawaab celin public wax caam ah private wax gaar ah public private ally waa xisbi ah oo isla jira isbahaysi waa ally enemy waa cadow enemy cadow kaasoo horjeeda start beloved finish dhammayn powerful awood leh weak daciif ah powerful awood leh weak daciif ah halkaas waxay noo eg casharkii labaad ee opposite words ereyada iska soo horjeedo waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad fahanteen casharkan haddii aad ka heshay videoga fadlan like saar haddaad nagu cusub tahay dhanka youtube-ka subscribe deh haddii aad ka daawanaysa dhanka pagekana facebook pagekana fadlan soo follow grey like na saar videoga dhammaantiin waad mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kusoo dhawo fan academy haddaad nagu cusubtaa fadlan subscribe deh kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ma jeclaan lahayd inaad ku barato luqadda englishka si online ah adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqa jooga haddii ay tahay jawaabtaadu haa akademiyada fahan waxay idiin diyaarisay koorso dhammaystiran oo luqadda englishka koorsadan waxay ka kooban tahay saddex level ama saddex heer heerka koowaad waa basic english ee nagu talagalnay ardayda bilowga ah looga bilaabi doono abc-da ilaa iyo meel fiican laga gaarsiiyo ardayga waa buug ka kooban 62 video ah iyo buug pdf oo qoraal ah sidoo kale waxaynu idiin diyaarinay spoken english oo ah heerka labaad spoken englishka waxay nagu talagalnay ardayda heerka dhexe ama heerka sare ah waa buug ka kooban 110 video ah iyo buug pdf ah buuggan waxaad ku baranaysaa ku hadalka luuqadda englishka marxalad kasta aad ku sugan tahay wixii aad ku hadli lahayd ayaad ku baranaysaa sidoo kale waxaa idiin diyaarinay naxwaha guud ama general english grammar oo aad ku baran doontid naxwaha luuqadda englishka oo dhammaystiran haddii aad danaynaysid inaad ka diiwaangeliso kooraskan onlineka fadlan la xiriir whatsapp numberka shaashadda kaaga muuqda si lagu siiyo macluumaad dheeraada iyo casharo tusaale ahba